dadku baadisiyey u baraarugeen afariyo baryo meel u qaybsigi ka bogsoonayo doorasha nobel bila saahankii noobir maaday waa bishaar uuna yidhi dhul barwaaqa oo baallagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay tacliim badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo baduba way u baante karinagu bannaan ma iska buuxina barbarkay jirtaaba barakadu ku badan degmadiir barwaaq oo bari sama dagoodiyaha uurku weyn adaas dhalay aabbaha oo weliba kula oday yihiin mantaankan udugu badan adaas kula oday yaha oo weliba dhalay aabbaha afrikaankaoo dhammaal islaamka ummaddaa dhammaal intii a shahaadanays xali iyo habeen oro meelo badan soo mariyaan ani nafkii fiirsane oo dugadii la ogaadeen le oo ajuraan leh subaxdan saan unuga yeel ka daran hala yeeli haddana waxaan rabnaa meeshiisa giisaas imaada maxaad axmaqlib meela qaateen meela qaateen meela qaateen geel ninkii raaci jiri aun raaci kara geel ninkii raaci jiri aan raaci kara ninkii aabbihiis afarta sal aad gambar soo hay oo magaaloga dhinta isugu lagu bedelay ka dambase siyaasi u wareerto waa arteen maga ka dambe siyaasi intaa wareerto waa arteen oo nin walba shan sana kidhex soo galay odbaca ana waxaa ila tahay raadhalo haddaanaanne gambar ninkii ahaan jiray aan ku celinna ninkii afartan sana ahaan jiray aabbihiis ahaan jiray isugu aan ku celinna nin walba shan sana gambar lama wadi kara colka dhacay iyo dhibka dhacayna waa ujeediin axmaqlib waad ku jiri nabada ayaad meel walbaa la saaxanay wiilkaad magad samsan ku jirin waa ogeedeen waxaa soomaali ku maadi lixdan jir waa lagu baaluqaa labaatan jiraas maalinka ahay haddana lixdan jirkaad sigaya hadda aqlika wixiisa leeya ka salu yeeli mogi wixiisa leeya hay aan ku celina reeqlibgubar aniga intaana reedhalo ule anoo ab maxamuud ku hadla oo ab dhalo ku hadla meela qaateen meela qaateen ninkan asoo yar yaa la soo doortay wixii isqabtayna waa muuqdaan dad qaar hadda maanta aan waxba dad maanta oo xil haaya oon wax qabanina waa tuuriyihiin ninkan waxay isqabtay waa caadiyihiin isbitaal noqotaa cilmi noqotaa waa caadiyihiin lacagta waqtigiideedna waa yareed laakiin hadda xisaab zaa'id ayaa waddanka ka socda annagoon dad caynaynin ninkan ha la soo doorto ha la doorto